رمضان كريم waxaan la soconaa in doorashadii golaha wakiiladu insha Allah hadii la heeraado ay noo qabsoomi doonto 20-sadnaanka bisha shanaad ee sanadkan waan rajaynaynaa insha Allah in si fiican oo nabadgelyo ah ay inoogu dhacdo xisbiga wadani waxa uu intii tamartiisa ku dadaalay in doorashadaasi ay carqalad laato in ay doorashadaasi si habsami ah wixii anaga xaqeega ku xiran ay u dhacdo in aanu muujino dulqaad farabadan arrimaha la xiriira doorashada waxa kale oo xisbiga wadani ku dadaalay in soo xulo murashaxiin tayo leh aqoon leh karti leh garanaya halkay u socdaan iyo shaqada hortaala waxaan ogsoonahay maanta in shacabka rajadiisu ay ku xiran tahay nooca baarlamaanka inoo soo baxa tayadiisa aqoontiisa iyo kartidiisaba anagoo taa ka duuleynana waxaan ku dadaalay inaanu soo xulo baarlamaan xubno murashaxiin wakiilo oo arintaasi hadii la heeraado insha Allah ka turjumaya waxaan ognahay baarlamaanku inuu muhiim u yahay in uu dabarka ku soo celiyo xukuumadda seetada goosatay ee sharciyiga ka talaabsatay ee aan eegahaynin wixii dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee ka farcanta ay dhigayeen waxaan la soconaa muddadii doorashadu processkeedu socday in waxyaabo aad iyo aad u fara badan ay dhaceen waxa kamid ah oo badidoodana ay soo baxday oo ay qaawisantay tamar darada hay'adaha dawliga ah ee xukuumadda waqtigeedu sii dhamaanaya ay leeyihiin tamar daradaasi waxa kamid ah in murashaxiinta dhibaatooyin aad u fara badan ay ka qabsadeen markii ay la xiriireen hay'adihii dawliga ahaa ee shaqada uga baahnaayeen sida maxaan ku leeyahay guddida tacliinta sare oo badi u badan arintii tasdiiqinta laba arimood oo waaweyn baan halkaa ka soo baxay ka koowaad u yahay in hay'adahaasi aanay lahayn awood iyo institution ahaan aanay dhisnayn oo aanay karti lahayn fara badan oo ay dad fara badan oo shacabi haddii ay baahi u qabaan shaqada ay shacabka u hayaan ay ugu adeegaan qaar badan oo ka mid ah aanay gobollada wadanka aanay xafiisyo ku lahayn Hargeysa kaliyata ay iska joogaan waxa kale oo soo baxday in markii la doono iyo markii loo baahdo si shakhsiya looga faa'iideysanayo oo loo adeegsanayo waxaynu ogeyn inay dhacday marar fara badan in warqado iska soo horjeeda hay'adaha dawladdu ay qoreen oo murashaxiin ay u qoreen inay wuxuudu sax yihiin haddana ay ka daba geeyeen sax maaha haddana ay ka daba geeyeen waa sax arrintaas waxay muujinaysaa habka ay u shaqeynayaan iyo galdololooyinka waaweyn ee ku jira arinta ugu daran ee maanta taagan ee arinta doorashada la xidhiidha carqalad weynna doorashada ku ahay waxa weeye waa habdhaqanka booliiska iyo sida loo xidhxidhayo tacadiga lagu hayo murashaxiinta waxaan la soconaa sida xeerka doorashooyinka uu dhigayo sida uu dhigayo isfahamka amaba code of conduct-ka ka dhaxeeya commission-ka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran in aan murashax si rasmi ah loo soo saaray oo guddida doorashooyinku ay si rasmi ah u soo saareen inuu murashax yahay aan la xidhi karin sharciguna aanu xidhahaynin haddii aanu dambi faraha kula jirin sharcigaasi waa cad yahay haddii cid sharci ixtiraamisa ay waddanka ku nooshahay oo ay joogto shuruudaha murashaxa waxa ku jirta oo ka mid ah oo sababta shardiga sharcigaasi uu sidaa u leeyahay ka mid ah in uu qofku la yimaado warqadda dambi la'aanta qof aan haysanin warqadda dambi la'aanta oo ah warqad ay hay'adaha dawliga soo saaraan xeer ilaalinta qaranku ay soo saarto ma noqon karo murashax rasmi ah oo commission-ka doorashooyinka ay soo saaraan murashaxiin rasmi ah oo maanta waxay noognahay xiran oo commission-ka doorashooyinka ay soo saareen oo laba saddex wiil ka horna soo qaatay warqaddii dambi la'aanta oo dawladdu soo cadeysay qofkaasi wax dambi ah uu leeyahay warqadda dambi la'aanta macnaheedu waxa weeye qofkaasi dambina kuma jiro dambina muu gelin intaa wixii ka dambeeya sharcigu wuxuu dhigayay markaa maadaama uu murashax rasmi noqday inaan qofkaa la xidhi karin haddii aanu kula jirin dambi gacanta taa waxa dheer walaalka qaasim ee murashaxa ee xisbiga ka tirsan oo ah nin dadka reer soomaaliland aad u yaqaanaan qurbajoogta reer soomaaliland gaar ahaan ay aad u yaqaanaan nin soomaaliland wax badan taray in badan u halgamay qadeedda soomaaliland si ay meel u gaari lahayd communityga soomaaliland iyo horumarkay samayn lahaydna qayb weyn ka ah makhraati cadna ay ka yihiin dadka reer soomaaliland ee ku nool carriga ingiriiska gaar ahaan magaalada london sida maxaan ku dhahdaa foosha xun ee loola dhaqmay
muwaadin kaasi murashaxana ah waxaan ognahay habkii xalgiisa loo maray inuu hab qalada aha oo aan sharciga waafaqsanayn hoteelkiisa loogu tagay la yiri soo deg dabadeedna markii la yiri soo degna oo dayalba ku doonaya markaa dabadeedna qaab qafaalasha ee loo kaxaystay oo la xiray markii la xiray qaasim ilaa hadda cid aragtay oo maxaan ku dhahdaa ehelkiisa oo asxaabtiisa oo ay qareenadiisa oo saaka u dambeysay u tago doonay inay soo arkaan waxa la yaab leh oo isdiidooyinka kamida xuquuqaha dastuurku qofka u fidinaya waxa kamida in uu qofku hadii la xiro uu xaq u leeyahay in lawyer loo qabto qof la leeyahay maxkamadda la geeyo soo rumaan gareysay oo haddana la leeyahay lawyerkiisi ma arki karo taliyaha booliska arintaas ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliska oo maanta qoraal soo saarayeen lahaa waxaanu anagu ilaalinaynaa maxaan ku dhahday sharciga sharciga uu ku xiran yahay waa inay sheegaan sababta ay ugu diidayaan inay arkaan maxaan ku dhahday in ehelkiisi iyo qoyskiisi masuuliyiinta xisbiga iyo waliba looyaradiisi qof maxkamad la geynayo la leeyahay dacwad baa lagu hayaa dambi oo looyar inuu arka loo diidayo waxa ay leedahay macnaha ay leedahay iyaga laga doonayo hadii la yiraahdo inay ka waramaan waxyaabaha runtii yaqyaqsiga leh ee dhacay waxaa kamid ah xurmad darada ah Cabdiqaadir Haaji Ismaaciil Jirde oo shacabka reer Soomaaliland wada yaqaanaan kaalinta uu dhismaha Soomaaliland ku lahaa ilaa xilliga uu Soomaaliland soo shaqeynayay nin weyn oo odaya mas'uul maxaan ku raa gudoomiye ee xisbi qaran ah ninkii ugu waqtiga dheeraa baarlamaanka Soomaaliland ah inuu doonay inuu yimaado oo uu soo arko murashaxaasi xiran in askarigii yaraa ee joogay saldhigu uu u diido oo qaabka noogeyn anagoo fadhina uu la hadlo oo yiraahdo maxaan ku raadaa sharci aanu garanay sharciga ku diidaaya inad aragto maanta askarigeena saldhiga hargeysa jooga Cabdiqaadir Jirde sharci bari maayo sharciga looga baahan yahay iyo waxa uu maxaan ku raadaa tahay inuu ku dhaqmana uu garanayo laakiin askariga ma haysano waayo sababtoo ah arintu askariga kama socotee taliska booliska ka socota halka eeshu fadhida ee khaladku ka socdaana run ahaantii halkaasii weeye waxa kale iyaduna waxyaabo oo arin la yaab leh oo runtii shacabiga reer Soomaaliland ay tahay inay isweydiyaan murashaxiin badan baa la xirxiray murashaxiin han lehba ahaayeen doorashay doonayeen maxaa markay soo baxeen ay uga tanaasuleen maxaa dhacay inta ay meesha ku jireen waa su'aalaha ay tahay inaan isweydiino ma barashar baa la saaray barashka la saaray nooceebu ahaa ma jirdil baa lagu siiyey si yaroo fudud hankoodii maxay uga tanaasuleen runtii waa wax u baahan in la isweydiiyo oo la fahmo sababta ay u dhacayso waxaan doonayaa inaan cadeeyo maanta annagu xisbi ahaan booliska Soomaaliland waxaanu hayna ixtiraam aad iyo aad u weyn waxaanu aragnaa cid anaga naga jecel booliska Soomaaliland inaan jirin waxaanu aragnaa inuu ognahay askariga hadii habeen taagan ilaaladeena u taagan inuu nolosheena amni ku suga u taagan ee hadana qaata maxaan ku raadahay boqolka dollar iyo waxa la midka duruufta adag ee uu ku shaqeynayo ayaan ognahay waxaan ognahay in miisaaniyadda Soomaaliland kororka ay korodho sanad kasta ilaa maalintii 30 milyan ahayd ilaa maanta oo ay 400 milyan ku dhawdahay boqolkiiba 430 wax ku dhaw mar walba uu ahaa amni inuu ku baxo laakiin tiisa lacagtaasi kordhaysa aanay nolosha askariga waxba ka bedelin noloshiisa aanay waxba maxaan ku raadahay ka muuqanin oo wax ka muuqda askariga inay u soo kordheen aanay jirin askarigaasi ixtiraam baan u haynaa dhaliilna halkan uga jeedin meenno waanaanu jecelahay waxaanu u soconaynu siyaasadda ugu jirnaana waa inaan iyaga iyo kuwa kale la midka noloshooda hagaajino laakiin waxaan dhaliil xoogan u haynaa siyaasadda maanta booliska Soomaaliland lagu hagaayo ee fasaxaysa in dadka la iska xiro tiyo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa oo aan waaran maxkamadeed la soo go'aamin loo soo goosanin waxaanu dhaliilaynaa hoggaaminta dhawaaqa siyaasiga kursiga ku fadhiya u dhagaha nugul ee aan eegahaynin sharcigu muxuu ku farayaa maxaa laga doonayaa marka la dhaacida soo qabo dhagalaanta ku soo qabaneysa ee ku soo xireysa waxaan maanta u baahanahay oo xaqiiqa in booliskeenu reform iyo isbeddel iyo dib u habeyn u baahan yahay waxaan u baahanahay booliskeena in maanta militarinimada dib looga saaro waxaan aragnaa in booliskii dhaqan military ee maxaan ku raahdaa uu ku soo kordhay asalan bal labada xirfadood ee booliska iyo militarigu waa laba xirfadood oo aad iyo aad iyo aad u kala duwan qof waxa loo tababaraa inuu dadka la saaxiibo inuu dadka la walaaloobo inuu shacabiga ku dhex jiro inuu 24 saacadood shacabka la dareen noqdo qofna waxa loo tababaraa inuu cadow la dagaalamo
marka amaaha in meesha ay joogan dad u arka cidda madaxweynaha ka fikrad duwan inay cadaw tahay madaxweynaha waxaan isku haynaa waa siyaasad aragti siyaasadeed baan ku kala duwanay wadanka sidoo u maamulayaan oo aragnaa inay qalad tahay oo aanu leenahay kada taasan isku haysana laakiin tiisa booliisku waa inay ogaadaan in siyaasada ka madax banaanaadaan oo ay dhex ka noqdaan oo aanay u arag qofka madaxweynaha ka aragti duwan inuu cadaw yahay Soomaaliland cadaw ku yahay ma aha shuruucda waddanka ayaa dhigaysa maanta waxaan u baahanahay inaan abuurno booliis xirfad leh daryeelkooda la ilaaliyay noloshooda ubadkooda la hubiyay lalana xisaabtami karo cid kasta oo shaqo qarankan u haysa waa inay jirtaa habkii iyo nidaamkii ciddaasi ka madax bannaanaa ee lagula xisaabtamayay shacabka reer Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa in rajada koowaad ee maanta aynu qabnay tahay inaynu dhisno baarlamaan adag oo mucaarada oo la xisaabtami kara maxaan ku dhahdaa hay'adaha dawladda oo ay ku jiraan booliisku oo abuuri kara xeerar ay kula xisaabtamayaan waxaan doonayaa inaan u sheego qasim kuma jiri doona jeelka dambi loo haysto oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto waxaan u qornay hay'adda xuquuqda insaanka Soomaaliland oo run ahaantii si fiican war saxaafadeed arintaas ka soo saartay commissionka doorashooyinka qaranka warqad baan u qornay oo iyaguna run ahaantii shir saxaafadeed ka soo saaray halka ay ka taagan yihiin xadiga murashaxiintaasi sidoo kale qasim waa muwaadin u dhashay wadanka waa muwaadin haysta dhalashada wadanka ingiriiska waa la xiriirnay oo waa la socodsiinay xaaladiisa xafiiska ingiriiska uu halkan ku leeyahay iyo daneeyayaasha kale ee doorashada waayo arintan carqalad weyn bay ku tahay doorashada in qof murashaxa la xiraa waxa kaloo doonaya inaan u sheego qasim waa muwaadin qalliina galay meelaha qaarna inuu ku noolaadaa ay noloshiisu adag tahay wixii dhibaato ku timaada noloshiisa soo gaadha caafimaadkiisa soo gaadha waxa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta cidda xiratay ee diiday in cidina aragto